wasiiradi hore ee ee xilka ka dhaadhacay dalka wax weyn bay u qabteen beesha ay ka dhasheen magac iyo sharaf bay u lahaayeen iyaka waxaan leenahay ilaahay mahadiya ka gaadhe garabkiina la galo waxaan leenahay wasiirada cusub waxaad layni magacaabay xil Soomaaliland ba layni magacaabay waxaanad ka tirsantihiin beel innika Soomaaliland wasiiru wada ah waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub ee madaxweyne Siilaayo soo doortay oo xilka u magacaabay Allah u fududeeyaan leenahay Allah u barakeeyo Allah ku garab galo wasiiradii hore iyo shaqaalaha intii hore ka tagtayna waxa leenahay ilaahay idin kala meel roon ha idin geeyo ha idin mariyo ha idin barakeeyaan leenahay madaxweyne Siilaayana waxa leenahay dadkuna waxa leenahay wasiirada uu soo dhaweeyo adigana lagu soo dhaweynayaa madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiirayaal idinna waad mahadsan tihiin Allah idinku garo gabla hawsha madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo oo wasiiradan cusubna soo magacaabay aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa waan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawaada shaqada laynid mudayna Allah idin fududeeyo kuwii hore ee tagayna ee ama xilka ka fadhiisteena waan u duceynaynaa iyakana inuu Ilaahay muxuu ahaa hawl badan bay soo qabteen iyaguna way ku aamanan yihiin waxay soo qabtaan kullay ninba meel buu kaga tagayaa baasha oo ninba waxbu qabanayaa ninna wax ma qaban lama odhan karo kuwii horena waan aamanaynaa waxaan leenahay iyakana waan si sabooteynaa markii hore waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada cusub soo dhawaada ayaan leahay si tolnimo leh ku soo dhawaada dadkiini ku soo dhawaada wada shaqayn wanaagsan ayaan leahay marka xigtana waxaan aad ugu mahadnaqayaa golihii wasiiradeenii hore ee Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Xasan Daahir Dembeel shaqo wanaagsan ayay qabteen oo ku dayasho leh tolkana waxbay u qabteen aad bay u mahadsan yihiin ayaan leahay wasiiradii hore wasiiradan dambana waxaan ka filaynaa ka dhalinyarana hadaan ku hadlayo afki dhalinyarada wada shaqayn wanaagsan iyo isku xid wanaagsan xagga dhalinyarada iyo golaha wasiirada halkan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo waajibaadkiisa shaqo gutay oo arrinta halkan aan u fadhinaa ay tahay sunnihii dowladnimo inuu wax kala bedelo waxaan leenahay wasiiradii hore waad soo shaqayseen magacbaad ku lahaydeen Soomaaliland magacna waad kaga tagteen waan idin ducaynaynaa wasiirada cusubna anigoo ah duqoogii degmada waan soo dhaweynayaa waliba si kal iyo laab ayaan ula shaqaynayaa wasiiradayda cusub waxa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo inoo soo magacaabay golaha wasiirada cusub waxaanan iyagana kula dardaarmayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo mas'uuliyaduna waa amaana amaanadana Ilaahay markuu soo dejiyey bani aadam baa qaaday kuwii kale way ogaayeen inuu isaga tageen waxaan marka hore idinka baryayaa inaad la ducaysaan oo Ilaahay xilka uu nagu garab galo inta ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo noo magacaabay xilkan wasiirnimo maanta ugu magacaabnay haddaan intaa ka gudbo waxa weeyaan oo aad ugu mahadcelinayaa beelweynta ka soo qayb gashay shirka marka waxa weeyaan kolba waxa wanaagsan in qofka jooga lala shaqeeyo oo beeshu hay waxay xaq u leedahay raadsato hadalladii waxa dhameeyay dadkii ugu horeeyay mas'uuliyiintii halkan ka hadashay iyo si fiican u hadashay marka anigu waxaan kaliya hato hadal ma harin waxaan doonayaa inaad noo ducaysaan oo maanta xafladdaas ugu nimidnaa duco nagu dartaan waxaan mahad ballaarin sinaya ilaahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo
إنه إلى هذا الدرجة نسيو إن نقول دعاء سامبان أننا بنا نقول